magacaygu waa Mukhtar Suudaani waxaan muddo dheer ka mid ahaa baahda warfaafinta sidoo kale waxaan bare ka ahaa iyo maamulba macadka waxbarashada ee RBS Firci Sagaalkacyo weligay muhiimadda saxaafadda waxaan ka aaminsanahay inay tahay midda keliya ee haddii si togan ama wanaagsan loogu shaqeeyo lagu kasban karo sumcad iyo qadarinta bulshada 2015kii hindisihii ka qaybgelinta warbaahinta ee BDRC IMAB waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka faa'iideystay tababarkii koowaad ee ka qaybgalay safarkaygii ugu horeeyay ee BDRC ii sahashay waxaan ku tagay degmada Eel ee gobolka Nugaal inta aan ku sugnaa degmada Eel waxaan la kulmay caqabadaha haysta ardayda Eel gaar ahaan ardayda markaasi ka timaada dhanka Badey sala socotaan Eel waxay ka kooban tahay laba xaafadood Badey iyo Daawad iskoolka dugsiga sare waxa uu ku yaalaa dhanka Daawad ayuu ku yaalaa marka caqabadaas ardayda haysta waxaa ka mid ah in ardayda ay soo lugeeyaan masaafo dheer u soo lugeeyaan iskoolkii haddana ay laabtaan guryahoodi ku laabtaan mar labaad ayagoo lugeeynaa taa waxaa u sii dheer caqabadaha in wadada ay kusoo safrayaan ay tahay wada raf ah oo karar ah oo buuro ah mararka qaarna toga xitaa biyo uu keeno wadada ay xirmato kadib marka waxaan go'aansaday ama aan arkay in ardayda ay u baahan yihiin in markaasi bas loo iibiyo baskaasi iskoolka uu keeno kadibna uu rawaaxiyo oo guryahooda dib ugu celiyo si ay ugu baaqsadaan markaasi lugeynta fogeed dhibaatooyinka ay la kulmi jireen arday kale oo fara badanna waxbarashada kaga haray ee lugeyntaasi in dib ay iskoolka ugu soo laabtaan maadaama haddii ay bas helaan waxaan bilaabay inaan sheeko ka diyaariyo caqabadaha ardayda haysata waxaana diyaariyey sheeko la magac baxday ma awoodnaa inaan u helino ubadka Eel waxaan ku guuleysanay kadib marka aan soo saarnay filimkii aan baraha bulshada ku baahnay iyo saxaafadda kale ama meediyaha kale in dad badan ay filimkii arkaan ama uu gaaro kabacdina ay laga soo jawaabo baahiyaha ardaydaasi runtii hooshaan waxay ugu qaadatay muddo hal bil ah ayay ugu qaadatay inaan dadka gaarsiiyo filimkaasi waxaa muhiim ah ruuf kasta oo aad ku jirtaan inaad dadaashaan waxaana muhiim ah kabacdina dadkii way ka soo jawaabeen oo dad badan oo walaal ama xusniin ah ayaa ka soo qayb qaatay ha ahaadaan ganacsatada reel dal iyo dibadba ha ahaadaan bulshada kale oo reer Puntland iyo qof walba Soomaaliyeed oo mataqaanaa ardaydaas u damqaday in ay ka qayb qaateen islamarkaana muddo kooban san hore kugu sheegay bil ah in loo soo iibiyo ardaydaasi bas geeya iskoolka kana soo qaaday weliba baska nooca loo yaqaana Soomaali u taqaana coasterka kalana deegaano ku yaala gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa wiil dhalinyaro ah oo isxil qaamay wuxuu ku guuleystay in uu basas u iibiyo arday masaafo dheer u lugeyn jiray iskoolada ay wax ku bartaan oo ka fog meesha ay ku nool yihiin wiilkan ayaa lacag waxa uu basaskaasi ku iibiyay uu ka aruuriyay baraha bulshada Nuux Muuse Birjeeb ayaa hadaba warbixintaasi garowe nooga soo diray Mukhtar Ishaaq Xuseen Suudaani oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Puntland ee sida weyn u isticmaala baraha bulshada ayaa ku guuleystay arday haysatay dhibaato gaadiid la'aan deegaano ka fog. Kadan sheeko kale oo ka duwan ayadana waa la kulmay oo tan laakiin la mid ah tan Eel oo qatar badan ardayda ku hareersanay ay jireen waxaana deegaanka la yiraahdo Margaago oo ardayda dhibaato kale kulmi jireen inay markaasi ay soo aadaan iskoolka maadaama iskoolka uu ka fogaa Margaago uu ku yaalo Bacadween. inta u dhaxaysana dhibaatooyin gabdhaha loo geystay ay jiri jireen iyo lugeynta u sii dheertahay sidoo kale ayagana waxaan la wadaagay bulshada arrintaasi caqabadaha aan soo bandhigay kabacdina waxaan ku guuleystay in aan iibiyo gaari kaloo bas ah weli nooca loo yaqaano caasiga lacagtaasi ee caasiga lagu iibinayo badanaa waxaa gacan ka geystay waxgaradka gobolka Mudug ugu horreysa caasho geelo oo gacan weyn ka geysatay iibinta baskaasi kadib markaan ka diyaariyey sheekadaasi la yiraahdo qataraha ku hareersan ardayda Margaago